waxaa magaalada Oslo ee dalka Norway ka qabsoomay shir lagu taageerayo heshiiskii isfahamka ahaa ee dhex maray Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda Itoobiya koodii bishii koowaad 2024. Waxaa shirka ka soo qayb galay wakiilka Soomaaliland u fadhiya dalka Norway Maxamed Aadan Liilan iyo xisbiyada qaranka iyo ururada cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa yana ka soo qayb galay xubno ka mid ah guddida jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Norway iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee degan Oslo iyo nawaaxigeeda. Shirkan waxaa madasha qabanqaabada lahaa xisbiga kulmiye dalka Norway. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay wakiilka Soomaaliland u fadhiya dalka Norway, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: waxa weeyaan shirkan aynu maanta fadhino ee diasporihii Soomaaliland waxgaradkoogii uu iyo dhallinyaradoodii iyo dumarkoogiiba ay halkan fadhiyaan waxay muujinaysaa taageeradaad u haysaan heshiiskan. Waxaa kaloo muujinaysaa oo aan ku faanayaa in jaaliyaddu tahay amba dadka diasporaha ee waddankan degana Soomaaliland ka soo jeeda waa dhagaha iyo indhaha safaaradda Soomaaliland ku leedahay Norway. Rag badan baan wada shaqaynay intii oo halkan fadhiyay imanka, oonu waraaqo wada qoray oo war badan ii keenay oo aanu u wada tagnay madax Norweya. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qof kasta oo sidaa u fahma in safaaraddeennu aanay ahayn ama safiirka waddan inoo jooga aanay ahayn un kelidii nin deeshan dadsito oo meeraysanaya. Waxa weeyaan jaaliyadda ayaa backbonekiisa ah, qofku laftaa dhabarka la-aanteed ma socon karo. Maanta waxa weeyaan inaynu halkan aynu isugu nimid, shirkan aynu qabsanay, waxay tahay sidii aynu dowladdeenna iyo dalkeenna isu barbar taagi lahayn, dagaalkan faraha badan ee lagu soo qaaday ugu midoobi lahayn, dadka reer Soomaaliland aynu dadkeenna u midayn lahayn meel aynu joognaba, inaynu dadaalo isku xidhnaano jaaliyaddeenna reer Soomaaliland aynu jaaliyad isku xidhan ahaano. Taageerada heshiiskii hordhac ahaa ee Jamhuuriyadda Barakeysan iyo hoodalkaasi Itoobiya, dareemayaan ku faraxsanahay sidai shacabkii Soomaaliland iyaga laftoodu ay u qaabileen ee ay maaragtay arintaa ay uga hortageen. Ana aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu maaragtay runtii aynu u midownay dowladda iyada quruxda badan Soomaaliland iyo madaxweynaha iyaga Soomaaliland ilaa hadaaye Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisa ku fakaraysa dhaqaalaha Soomaaliland iyo horumarka Soomaaliland sidii aynu caalamka aanu la jaan qaadi lahayn. Aad iyo aad baan ugu taageeraynaa. Waxaanu soo dhaweyneynaa heshiiska diblomaasiyadeed ee dowladdeedu gaadhay ee la gashay dowladda aynu jaarka nahay Itoobiya. Taageerno xukuumaddeenna waayo taas waxay keenaysaa horumarka iyo iskaashigan maanta bilaabmaya oo wax waddan ku faa'iido u ah. Dadka qaar badan bay waxay hadalhayaan heshiiskan iyo wax arrimahan dhacay oo amba Soomaalida ha noqoto amba dadkeen bar ha noqoto xitaa inagoo qaawan oo dadka badankiisu qaawan yihiin baynu heshiis galnay Ingiriiska oo inagu ka xoog badan aynu harag wax kaga seexanay. Marka anugu kulli shaki kama qabo inagoo maanta barofsoor leh oo looyaro joogaan wax walba leh in heshiis gale inagu khiyaameeyo. Recordingka 12-ka jeer ee la kulmayba wixii lagu wada hadlay wixii dhankooda ka fuli waayey African Union recordkii way haysaa. Sawaad garan. Secondly, European Union-ku recordkii way hayaan. Marka kiisku imika wuxuu marayaa meel adag buu marayaa. Hambalyo dowladdeena iyo madaxdeeda iyo wasiiradeena. Waana dee sababtan u taageerayno maaragtay qarinimadeena iyo umadnimadeenaba. Marka ay timaado arrinka heshiiska anigu shakhsiyan meyhi dadka aadka ugu mashquulsan Soomaaliya,
لكن waxaan ku mashquulsanahay wixii la ino qaadaya ee aynu umadahan qaadanayna waa inay ahaadaan dabcan waxaanu ka fiirsanay dawladda Soomaaliland dhamaantood ee shicibyo id walba aanu salaamaya laakiin waxaan taageerayna dadka Soomaaliland banaad taageerayna marka hadii ictiraaf lagu helayo war labaatan bad sheegaysa 100 baynu seenayna aanu saasan aaminsan ani di sheegaya ama isticmaalada أما إسناب عادة والله يشيلتان كينا ينولوشينا إيه مركب وحالا يهشيسكا ومتاقير سامهاي ونسود وينينا إنا ينو كمي دونو حمد شاعني في تيفكي قرنكا أوسلو نوروي